bismillaahi wa kafa dhageystayaal ku soo dhawaada oo durka sirta militariga ciidanka iyo saraakiisha Mainland dibka ka haysta iyo Villa Soomaaliya maadaama sabeelada xaqsoorka iyo wacdiguba sinaba u salaheyn oo qof basaamigu helay laga sagsaagayo lana raadinayo sumini dheeri iyo saa'id kala raaca ajadu ay taagan tahay annaga sarreynta leh oo taydi waa ii gooni taadina kulalihii ku seetaysan sid buursiimo iyo siyaada siiya reer hebel dhagaa loo sallaxayo qabiil seeja lagu dooran si sartu halka ay ka qurunsan tahay ubucda ama buuda aynu u taabanno dhibaatooyinka 70-ka sannadood haysta ummadda wubiyada degta iskana leh ee jamhuuriyadda barakaysan ee Mainland lagu dhibaataynayo magaca calanka buluuga qarannimada Soomaaliya inta shaatiga dowladnimada loo soo xidho gashto lagu ciribtirayo isirkooda lagu ixtilaalayo gebi ahaanba dhulkooda ay iska leeyihiin barwaaqada idilkood la daaduumay gaajada iyo musiibooyinka gacan ku samayska ma'amarada waaweyn maqriyo culus intoo loo soo maleegay rifanka iyo lisanka lagu riday deetana cayda iyo aflagaadooyinka loo joogteeyey si miskaxda looga dilo ayuu aqbilaan inay yihiin dad liita iyagoon ahayn sida la doonayo inay ka ahaadaan dalka cagsiguse ayba yihiin dadyowga ugu kartida iyo sharafta badan noolahaasan ku neeflaha ka nuxsada geeska Afrika ayaynu ku qaadaa dhigi doonnaa qormadan aad ka heli doontaan xaqiiqda ka jirta iyo maanta oo ay warbaahinta ku baawday koonfurta Soomaaliya afka qaraad loo yaqaan Southern Media Cooperation dadaallo dheeriya ay ku bixisay sidii ay idinkaga xaqabtiri lahayd baayihiini wareed ku qotoma halka ay salaaduba iska qaban lacdahay dawada durugtay ee dalkan duligu saaqay kolkii rumbo iyo naxdin lagu rusheeyey bulshadii ugu nadiifsanayd geyga udubdhaxaadkana u ahayd wax soo saarka waddanka Ingiriisiga oo lagu tiriyo luuqad ahaan inuu ka mid yahay afafka ugu hodansan caalamkan maanta ayaa waxa uu ku maamahaa protection is better than cure ka hortaga ayaa ka wanaagsan daweynta oo cudurka ku haya kolkaad ogaatid ayay dawaduna sahlanaan karaysaa dulucda furfurashada warbixinteedu tahay marka aad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo cushaa haddaadse gacmaha waxba aanay kugu jirin maxaad ka dhaqataa oo haddaysan gacmaha waxba kugu jirin maxaad dhaqataa sow ma ahan maxayse ka nuugtaa maxayse ku nuugtaa sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiio saaranba annagoo ku bilaabayna halka ay ka banaaxinayso gobolka Shabeellaha Hoose oo ah midka ugu barwaaqada badan gobollada dalka oo idil uguna shacbiga badan waxaa gobolkani keliya dul degan laba guuto ciidanka militariga ah oo middiiba ka kooban min 3 urur guutooyinkaasoo ay hoos yimaadaan taliska qaybta 6-aad fadhigiisu yahay haatan magaalada Baydhabo gobolka Bay jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland ee uu imikadan taliya ka yahay General Timcade oo u dhashay Mainland balse maqaarsaar ah waxba aanu ku turnayn lagu adeegto ay ku shaqaystaan qoliyaha maxaagii dhulboobka habeen iyo maalinna la dirirsan dadyowga sinjigoodu yahay maayow mayga degan mandiqada geeska Afrika gaar ahaan dhulka webiyada ku go'an taliska qaybta 6-aad awal waxa uu ka koobnaa Bay, Gedo iyo Bakool balse Maxamed Cabdillaahi Farmaajo kolkii uu kursigu qabsaday salku dhigtay Villa Soomaaliya ayaa laga soo jaray taliska gobolka Gedo waxaana lagu soo daray gobolka Shabeellaha Hoose uu haatan ka kooban yahay taliskaasi Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyada oo isla waqtigii uu Farmaajo xukunku qabtay janankii haystay taliska 6-aad ciidamada xoogga dawladda federaalka Soomaaliya General Ibrahim Yarow oo lagu tabo karti iyo aqoon durugsani insiyaanita dhanka militariga qadiyad maynima ku jirta aawadeed buul looga dhigay oo loo beddelay si loogu tunto dadyowga deegaanadan duulaanka lagu yahay sifo loo qabsado ayna dhammaantooda u ahaadaan dawarsadayaal loo talsho third citizens waxa afka qalaad lagu yiraahdo
oo ka dhigan muwaadiniinta saddexaad geygooga gudihii. Si aynu u fahamno sida loo kala dhilay, saraakiisha milatariga asalkoodu yahay mayga, sabab ciidanka asalka webiyaduna loogu shaqaysan karayo isla dadkooda loogu dilo, waxaynu u baahannahay inaan ogaanno labada guuto ee dul deggan iyo taliya urureedyadooda gobolka Shabeellaha Hoose marka hore inaan kala baranno saraakiisha kala haysataa. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa kala deggan laba guuto oo la kala yiraahdo guutada saddexaad iyo guutada toddobaad oo talis ahaan hoos imanaya qaybta lixdamaad, waxaana guutada toddobaad haysta nin lagu magacaabo Xasan Jaamici, darajada garbaha loo suray ay tahay gaashan la sare Corneil buuxa u dhashay beesha Galmudug, waxayna guutadaasi reerihiisa mooryaanta tuutaa dowladda loo soo gelshay u badan ay dhasha dhigatay inta u dhaxaysa min afgooya ilaa iyo degmada Wanlaweyn. Guutadan toddobaad Xasan Jaamici uu haysto dhaca iyo kufsiga iyo boobka ariga laga maraajoogi waayey qabiilka ah wadata shaatiga dowladda, waxaa abaanduula ka ah calaashaan taliya ku-xigeen sarkaal lagu magacaabo Mudane Dawle oo darajadiisu tahay gaashan la dhexe Corneil u dhashay Mailand balse buul ah aan laga amar qaadan kaareeto deegaanka u dhalatay socotaa xitaa aanu gudbin karin daayo kufsi iyo isbaaro inuu joojiyo isagu. Guutadan toddobaad sidoo kale waxa ay ka kooban tahay saddex urur oo kala ah urur koowaad, urur labaad iyo urur saddexaad. Waxa urur koowaad taliya ka ah nin lagu magacaabo Foofo oo u dhashay beesha madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano Xasan Safarow, wuxuuna ururkan degan yahay uunku ku dhibaateeya halka loo yaqaan Garas Bandiire oo ah xanaanadii hore ee xoolaha Warmaxan ilaa iyo Tixsiilo oo isbaarooyinkiisu ay shan kilomitir isu jiraan, iyadoo ururka labaad uu haysto qof lagu magacaabo Liibaan madaxweyne oo u dhashay isna beesha Galmudug, ururkiisaasoo ummadda nafta ugu keenay degmada weyn ee caanka afgooye, halka ururka saddexaad isna uu wato nin lagu magacaabo Cabdalla Cali Mire oo u dhashay isla beesha Galmudug, ururkaasoo isna heexda shacbiga ugu keenay ama heexda shacbiga kaga siiyey aagga wasmo xun oo u dhow garoonka weyn ee diyaaradaha Bilidogle. Juquraafi ahaan, guutadaasi meesha ay fadhido iyo hoggaanka cidda u haysa haddaad fahamtay, waxaynu eegi doonnaa haddana guutada saddexaad cidda wadata iyo dhul ahaan balaca ay isku dherariday si aynu u ogaano waxani inay yihiin wax laga soo shaqeeyey qalin iyo buug loo soo qaatay iyo in kale, taasoo loo baahan yahay inaad isweydiiso talow ma wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigay baa muran ka yimaada haa iyo maya. Guutada saddexaad waxaa taliya ka ah nin loogu yeero General Laba Afle oo u dhashay beesha Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado. Abaanduulaha guutadiisaasu waa isla nin u dhashay beeshiisa Galmudug. Saddexda urur guutadaasi ay ka kooban tahay waxaa saddexduba taliya urur ka ah saddex nin oo isla beeshiisaasi Galmudug ay ka soo wada jeedaan. Guutadaasi oo iyana neefta ku celisay laga soo bilaabo min Baraawe oo caasimadda maamulka Koonfureed lagu sheegay Buulo, Laanta Buur, Shalambood ilaa iyo jiidda afgooye muwaadiniinta deggan. Xasan Jaamici taliyaha guutada toddobaad sinaba ugama amar qaato taliska iyo taliyaha qaybta lixdamaad mayga ah ee fadhiya magaalada Baydhabo General Timcade. Jaamici waxa uu canshuur waalan uu ka qaataa gebi ahaan shirkadaha ka hawlgala garoonka weyn ee diyaaradaha Bilidogle sida kambaniyada RRA Company iyo Docol Company oo ah kambaniyadii ugu horreeyey uguna waaweyn ee dega Bilidogle, waxaana bishii uu ka qaataa 5,000 ilaa iyo $6,000 Maraykanka ah, iyadoo shirkadaha sida ay u kala weeyihiin lacagta canshuurta looga kala qaado. Waxaana sidoo kale Xasan Jaamici iyo ciidankiisu leejooyin ka qaataan gawaadhida Muqdisho ka imaanaysa ee u socota gobollada Bay ilaa iyo wixii ka shisheeyay xuduudda Itoobiya,
iyadoo tusaale halkii baabuur ina tare ay ka qaataan 4-5 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, gaadiidka oo ay ka soo kaxeeyaan afgooye oo ay keliya geeyaan sokada Yaqbari Weyne, maxaa yeelay Yaqbari Weyne oo kol aan dheerayn shabaab laga saaray, haddana kama dheero cimil ama kamiin bayba ku sameeyaan oo waa la weerarayaa kuwa tuutaha dowladda wataa. Kolka baabuurta lacagta laga wada qaado kolonyo noqdaan, mootooyin intay labalaba beeke amyo ula fuulaan ayay sidaasi ku gudbiyaan oy geeyaan sokada Yaqbari Weyne oo ay kaga soo haraanba. Waxaana lacagtaasi waalan isbaarooyinka guryaha iyo beeraha la cashuuray noolaha ay si toos ah gacantiisu ugu dhacda Xasan Jaamici taliyaha guutada 7-aad oo ah wiilka reer Galmudug. Waxaa xusid mudan in Xasan Jaamici uu keligii haysto 80 BKM iyo 11 dhashiike oo cabdibiliyaal u saaran yihiin, waxaana hubkaasi uu haysto iyo kuwo kaloo ka badan shacbigan dhulka iskale lagu gumaadayo uu ka sameeyey. Isbaarooyinka deegaanka iyo muqaadaraadka cashiishka uu beero Janaale iyo aaggaasi ku yaal uu ku beerayo uu ka ganacsaday, iyada oo dhanka kale qandaraasyada iyo shirkadaha meel walba ordaya ay iska leeyihiin dad isla beeshiisii Galmudugga ah. Geesta kale, saldhigga Blayska degmada Afgooye waxaa maanta taliya ka ah nin lagu magacaabo Nuur Xayir oo u dhashay beesha Galmudug, gaar ahaan jufada caydiidkii geeriyooday daalimkii dulmiga weynaa Soomaaliyaba qaska galshay iyo fowdada, isagoo mooryaantiisii huwantii Salbalaar watana gobollada Mayga ku soo duulay sannadii 1996-kii. Dadka deegaanka Bukaaraha iyo mudullada guryaha ku gubayay oo aakhirkii RRA ay 4 sannadood kadib dagaal waxba aan la iskula harin kaga soo baxa baxayse gobollada Wabiyada, qabqablahaasi sida xun u qurbaxay oo ay magac ahaanna dadyowga Maygu u yaqaanaan aw Naardiir. Nuur Xasan ama Nuur Xayir keliya ma haysto saldhigga Blayska Afgooye ee isagu aanu u dhalan, laba daraale waxaa isaga iyo Liibaan madaxweyne isna degmada Xaaraan ku haysta ay cashuurtaan oo ay cashuur ka qaataan wax allaalihii wixii nuuxsada dad iyo duunyaba. Tusaale, neefka geela ka imaanaya gobollada sida Bay iyo Bakool waxaa calaa neef ay ka qaataan $1 oo ay kontadoodu si toosa ugu soo dhacaysa, kana samaysanayaan wax allaalihii waxay doonayaan. Intaasi waxaa ka sii daran degmada Afgooye Mukayga hoostiisii ilaa waddada aadda deegaanka Basre Midig Laamiga Qarkii waxa ay ku soo daabuleen qoysas laga soo raray Mudug iyo Galguduud siday u soo guurayeen aanay xamar ku soo nasan ay wataan baaquladooda iyo farkeetooyinkooda iyo daasadahooda iyo joodaryaashooda iyo jirgaanadooda iyo baafafkooda dhardhaqaalka iyo farowyadooda iyo fandhaalladooda fiiqfiiqan si toosa loo dejiyey eeriyadaasi oo hubkoodana wata aan loo dhowaan karin. Kadib markii futada xabadda laga gelshay dadkii weligood kanicada la saaxiibka ahaa joogadeenna maanta, adigoo ah Maay dhulka u dhashay Mukay gaad ogeyd hoostii ilaa waddada Midig Basra tagta maba tegi kadhid, oo haddaad isku daydo inaad tiraahdid waa dhulkeenna waaba lagu dilayaa, waxaana lagu odhanayaa xoog ma leedahay saaxiib. Dhulkan iyo dadkiisii si loo qabsado saraakiisha Mayga sida loo soo dhilay haddaynu weli wax badan ka baranno ururka Berire Caanood iyo Sibiid jooga, waxaa haysan jiray oo taliya ka ahaa Corneil Xasan Shaale oo May ah aad u dhiig badan nidaamka iyo sharciga sir jitada ilaalinaya xadgudub aanu marnaba ogolayn, asal ahaanna taliye horin ka ahaan jiray guutadii 5-aad ee deganayd aagga aw dheegle Mubaarak iyo Janaale, isagoo kabtan ah horaan u xukumayay urur joogay xerada ciidanka General Gordon lana soo shaqeeyey ciidankii Imaaraadka ka dhisna caasimadda Muqdisho, waxaana booskiisii lagu beddelay nin lagu magacaabo Cabdi Cali Raage oo u dhashay beesha Galmudug, iyadoo Corneil Xasan Shaale si fadhiid looga dhigo loo dhiibay urur busaaraddu la degtay boorku ka kacayo qaar beeshin ay yihiin waxba aanay qaban fadhiya cisbitaalka xoogga milatariga magaalada Muqdisho oo ku yaal halka loo yaqaano fagaaraha tribuunka u dhexeeya Number 4 iyo warshaddii caanaha.
askartaasoo qayb ayaka ka mid ah subaxii firimbi intoo loo qaato biiti la orodsiiyo oo qura oo laga siiyo biib biib biib. Mar kale waxaa xusid mudan in ninka qabyaaladda daraaddeed Korneyl Xasan Shaale jagada looga qaaday ee la yidhaahdo Cabdi Cali raagaha beesha galmudug ah, gaar ahaan cadaada ka soo jeeda ahaana abaanduulihii ururka afraad xiran Nacnac, uu hadda ka hor dhacay hubkii istoorka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Yiil, isagoo ku tegay 20 qoryaha nooca AK-47-ka loo yaqaan, 6 beeke amshan dhashiike iyo sanaadiiq rasaasoo isugu jidha yaryar iyo waaweynba. Arrintaasi oo uu kala shaqeeyey taliyaha ciidanka lugta xoogga ee dalka Federaalka Soomaaliya General Odawa oo imikadan haya qaybta infantry-ga militariga Soomaaliya, kaasoo u dhashay beel ahaan beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Safarow, waana taa halka ay marayso cadaaladda Soomaaliya in saraakiishii daacadda ahayd maynimo darteed loo bursanayo, iyagoo dalkoodu daacad ugu shaqaynaya xilka laga xayuubiyey bilaa sabab, misna kaa qaranka qayaanooyinka qaranka gelaya lagu abaalmarinayo xilalka sarsare oo weliba shacbiga wax soo saar kale gobolkoodu deggan yihiin aanay meel kale aadin lagu dhibaataynayo. Farikama qodna faanoole e sida habaysan ee loo sii siibay saraakiisha mayga ku jira dowladda dhexe, bal kaalayo arag waxna ka baro. Ururka jooga aagga Sibiid iyo Caanoole gobolka Shabeellaha Hoose yeyda isugu tagtay runtiina yac in laga yiraahdo u baahan. Dad qalatadan dhiigga bini'aadamka sida fantada la cabayo u dhammaysaa waxaa taliya ka ah sarkaal maaya, gaar ahaan ka soo jeeda degmada Marka Cadday. Xilka waa laga xayuubiyey, waxaana loo dhiibay wiil reer galmudug ah ee uu adeer u yahay General Cirfiidka haysta guutada 30-aad ciidanka xoogga dalka Federaalka Soomaaliya. Haddaba intaanoo dhibaato ah, guud ahaan waxaad garatay inay ka socdaan Villa Soomaaliya, gaar ahaan ubucda musiibada saraakiisha iyo ciidanka mayga barta ay ka haysato waa xafiiska taliska ciidanka xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taliskaasi madax ka yahay General Daahir Aadan Cilmi indha qarshe, oo beel ahaan u dhashay jufada faadiyaasiinka aad wada taqaanaan ama jufada faadiyaasiinka ay wada ogsoontihiin musiibada dalkuba inuu hooyo iyo aabe u yahay qaraxyada taakataakada ah sirdoonka Soomaaliyana haysta dowladda Qatar ku xidhan, ahaana jiray amniyaadkii madax jebinta xarakada Al-Shabaab. Midda kale rogtay saraakiisha mayga dhuudhigiyo dhargalka dhiqlaha u soo waariday dhagorgedisay qoomkan xilligan raggii dhiifoonaa dhufaanada ka dhigtay waa naag la yidhaahdo Iimaan Elman oo beesheedu tahay galmudug, gaar ahaan reer Bootaan Ciise Caalin Xaaraan Kunneex ama shirkadda Albarakaad leh, hooyadeedna ay tahay reer Dhuusa Mareeb, taasoo fadhida xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Federaalka Soomaaliya. Iimaan Elman oo afka Soomaaliga dhiba aan buurnayn madow oo iscadaysa qamriga istaaga ku qurqurisa markii koowaadna General Dhege Badankii qaraxa lagu dilay waqooyiga Ameerika ka keenay gaandharinimo ka bilowday, walaashay tahay naagaha dharka qaawanida fashiyoonka ku xayeysiya gudaha Maraykanka, hooyadeedna u shaqaysa hay-adaha xuquuqul insaanka Human Rights Watch, waxa afka qalaad lagu yiraahdo dalka Soomaaliya kula qaraabata waddanka u soo shaqo tagtay, waxa ay leedahay tiim ama koox saraakiil iyada ku beel ah, waxa ay warqad dacwad been ah ka diyaarisaa sarkaalka ama sarkaal kasta oo may ah si meesha ay uga saadho mid beesheeda ah ayna ugu beddesho. Bacdama ay xafiiska taliska xoogga dalka ay fadhido, waxa ay warqad u qortaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General indha qarshe oo mararka qaar yara miskiin ah, isaguna qalinku ku jiidaa sarkaalka mayga la buusayo, cagsigana qalinku ku duugaa ka kale ee beesha gabadhu ay wadato inuu xilka ku boodo ee uu qabto.
xitaa haddaanu u qalmin aqoonteeduna aanu lahayn. Haddii iimaan cilman warqad ay u qorto taliyaha xoogga mudana indha qarshe, sarkaal ay doonayso inay la degto uu ka yara biyadiidi maago, waxa ay isugu yeeraysaa gabadhani baandadeeda saraakiisha ay leedahay, waana ay wada buusayaan oo ay wada buushkaraynayaan taliyaha iyo sarkaalka mayga ah ee la bursanayo. Aakhirkiina waa la taagtaagayaa saraakiishaasi mayga ah, iyadoo gabadhaasi ay saraakiishoo dhan 95% baaddo ama baad ay ka qaadato, iyadoo ugu hanjabaysa inay xilka ka xayuubin doonto kuna furayso qalqalgelin baahsan. Iimaan cilman, saraakiishu badi waa ay iska laaluushaan kolkii in ay baado doonayso telefoon xitaa ka kulama hadasho saraakiishu ee, si aan codkeeda loo duubin oo lugtay ugu tagtaa qolna way la gashaa saraakiishu mid mid, waana taasifada iyo rafaadka ugu daran musiibada halka ay ka soo daristay ama haylka ay kala soo daristay saraakiisha mayga u dhashay ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya oo idilkood intii dhiigga lahayd buulka laga dhigay. Xilalka laga xayuubiyey joogadeennan maanta mid nuxsan karaa aanu jirin, loona soo dabamaray xukunka gobolladooda kuwa dool ah aan u naxayn ciidamada loo dhiibay. Sida runta ah, maygu maanta waa ciidan aan saraakiil lahayn. General Shiigu, oo ah taqaanaan oo ka soo bilaabay hoggaaminta ururka xisbitalka xoogga si toosa u hoostaga taliyaha xoogga, waa la buusay janamku. Waxaa isagu tegay banduulaha ciidamada xoogga General Canood oo ku beel ah Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, iyo General Bacbacle oo isaguna u dhashay Galmudug, qaasatan degmada Cadaado, ahaana taliyihii hoggaanka taakulaynta ciidanka xoogga dalka federaalka Soomaaliya xilligii mudane Xasan Sheikh Maxamuud Xasan Safarow uu kursigu ku fadhiyey. Waxaana General Sheegow hadda ka hor ay labadan janan waa Canood iyo Bacbacle ku weerareen cisbitaalka milatariga xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho, inkastoo aad isaga difaacay makrigooda shirqoolkay u dhigeen mission ay doonayeen in ay ku qaarijiyaan oo ay kaga takhallusaan. Si kastoo yaataba, General Sheegow haatan waxa uu ku nool yahay dalka Mareykanka kadib markii uu cadaalad waayey iyo garab buuxa cid ka siisa xafiiska dhexe ee Villa Soomaaliya oo duul qabyaaladu la degtay ay fadhiyaanoy fadlinayaan faraskuna ku joogaan, taasoo nasiib darro weyn u ah shacab weynaha isirka Soomaalida maalin sheegt, gaar ahaan shacabiga tiro Soomaaliya ka dhigan 55% Soomaalida inteeda kale kuna hadla afka mayga leh oo degan dhulka webiyada ku weegaaran dol iyo duxba baduhu ay ku hareereysan yihiin. Ugu dambeyntii, mid iyo laba, haddaynu ka soo qaadano saraakiisha mayga ugu qatarsan xilalka laga xayuubiyey, nuuxsigana loo diiday ee meel la fariisiyey, waxaa ka mid ah sida General Ibrahim Yarow oo ah taliyihii qaybta lixdamaad bay fadhigeedu ahaa, oo qarnigan aynu joogno janan may ah ka dhiig iyo damqasho badan aanu jirin, iyo lambarka labaad oo gelaya General Madoobe, General Xasan Baydhabo, Isaaq Mukhtaar, General Maxamed Sheekh Xaamud oo loo yaqaano gitaariste oo aqoon durugsan u leh arrimaha ciidanka haystayna bilayska Soomaaliya xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Safarow haybaddii ciidannimo bilayska Soomaaliyana siday tahay ugu soo celishay, yareeyeyna qaraxyada iyadoo amniga uu gacanta ku dhigay. Kabtan Ciise Aadan Saleebaan oo isaga aabbihii uu ka tirsan yahay saraakiisha bilayska Soomaaliya, kana mid ah halgamayaashii ururka caqudirka RR ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Mainland. Mar saddexaad, waxaa xusid mudan in Kabtan Xasan Baydhaba isaga iyo aabbihii kolka gole la isugu yimaado ay ku kaftamaan aabbihii isagu midba inta xabadood ay jirkiisii ku taal. Bacdama Xasan Baydhaba jirkiisi meel u fayowba aanu jirin wada xabaddu jarjartay ka dhex sooftay, oo wasaaradda gaashan dhigga gudaheed xitaa wixii edab daran indhaha ugu shito. Waxaa Iimaan cilman iyo tiimkeedu ay ceega dheer ku taageen sarkaal ay calaamadaysteen
si fiicanna ay u garanayaan inuu geesi kartile uu yahay mayga lagu magacaabo Korneyl Cali Xabad oo xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf yey ka mid ahaa saraakiishii 19-kii Deseembar 2006-dii maxaakiimta jiidaha Daynuun ee Idaale daandaansigii dagaal ay ku tageen baay 17 dagaal taariikhda galay jilbaha la isugu aastay dabadii jabkay soo jibiyeen ka soo sifeeyey Morianti Buufo Bacaadka iyo Shalambood iyo Janaale iyo ceelasha biyaha iyo siinka dheer ilida Muqdisho Korneyl Cali Xabad oo dowladdii kacaankii keligii taliska afweyne garwadeenku ka ahaa kolkay dhacaysay ahaa gaashan la sare Korneyl Buuxa iminkadan oo alxidig dib looga jaray gaashan la dhexe waxa uu ku nool yahay oo ka cun oo ka cab oo iska seexa la yidhi qaybta taliska 12-ka Abriil oo ku yaal xeryaha Damaanyo oo lala dejiyey indha cadde iyo laba afle iyo liibaan madaxweyne oo sida xaqiiqda ah reerahooda dhulkaasi dowladeed weli xoog ku haystaan oo buushash badanna ay ka dhisteen kuwaasoo geesta kalena haysta gobolka Shabeellaha Hoose gebi ahaantiiba aadna u mushima ruux kastoy doonayaan una arkaan inuu caqabad ku yahay sii haysashadooda dhulka jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland ee Allah u naxariiste janankii geesiga caqliga u saaxiibka ahaa miskaxdiisu xorowday Dr. Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud uu horey u sheegay in reerahan duulaanka ah reer Galmudug ay xitaa tabartu kolkay ka dhammaatay qalinkooda iyo lacagtoodu ku doonayaan in ay ku maamushaan dhul dadow aysan iyagu lahayn oo xitaa deris iyo ood wadaag toona ah aanay la ahayn waxaana hadalka halyeygaasi sii kaabaya hadalkii madaxweynaha shirqoolka lagu qafaashay ee jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland mudane Mukhtar Rubow Cali Abu Mansuur oo khudbadiisii musharaxnimada cod dheer ku sheegay in dhulka mayga lagu soo duulay jidadkuna ay u xidhan yihiin qolyo qabiil ah wata tuutaha dowladda iyo geesta kale imaamadan qawaariishta ah loo yaqaano Al-Shabaab isagoona sheegay in Mainland uu u baahan yahay qori iyo qalin iyo qorshe mid ah in lagu daafaco iyadoo libaaxii dalkuna isna Allah u naxariiste Ustaad Cusmaan Calooshiiba loo tartariiqay qadiyadan aawadeed uuna taagnaa Soomaaliya waa laba waana laba xisbi oo qura siday ahaan jirtayba kuraasta dowladda ama dowliga may iyo maxaa keli ah tiro siman waa in loo qaybsadaa nin welibana dhulkiisii uu isagu maamusho ee la joojiyo waxaan la isku qasaya ee la leeyahay waxba lama kala lahaa taasoo sirta ku duugan ay tahay in mayga un dhulkiisii loo socdo la doonayo in lala wareego saraakiisha maqaarsaarka wax matarayaasha ah mayga u dhashay dadkani ay doonayaan iimaan elman iyo farmaajo reerahooda oo haddii farta afka loo gelinayo aanay nuuxsan waxaa ka mid ah mid iyo labo sida Jeneraal Tima Cadde oo ataliyaha haatan qaybta lixdamaad fadhiya Baydhabo Jeneraal Bile oo fadhiya Villa Soomaaliya taliyaha ciidanka badda federaalka Soomaaliya Jeneraal Nuur Ufurow Jeneraal Kabtan Nuur kii haystay ciidamadii Imaaraadka Muqdisho ee la burburiyey burburintaasoo aad uga shaqeeyay Jeneraal Caanood oo ku beel ah keligii taliye farmaajo sababta loo burburiyeyna ay tahay in ciidamadaasi askartu maygu u badnaayeen Jeneraal Bishaar iyo weliba Cali Shariif oo ah raggii caydiid Baydhabo ku hoggaamiyey taariikh kooban haddii aynu yara milicsanno Cali Shariif xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed kursigu ku fadhiyey Muqdisho Shabaab uu haystay badankii xabaduna ay ka dhacaysay afaafka madaxtooyada Wardhiigley waa sarkaalkii aaga Boondheere dekedda duqda ahayd ku go'doomay ay ciidamada qaranka mayga u badan u gurmadeen oo laba xidig dalacad degdeg ah la siiyey oo aadna ugu daba dhuqdhuqleeya qoliyaha dhulboobka Mudug iyo Galgaduudkay ka soo hayaamay joogadeenan maantana dhaca iyo kufsiga iyo boobka dhiigga mayga cawo iyo dharaarba qubaya waa ninkii guutadii xilligii Xasan Sheekh fillada joogay tababarka loogu soo xiray xerada Cali Salaam ee Baydhabo horintii ugu horreysay la soo qaaday la keenay Awdheegle
intay taagtaag iyo cunsuriyad xun dareemeen ka soo tagay goobtii la geeyay baydhabo ku socday daafeed markii ay marayeen uu ku tilmaamay ciidankaasi inay shabaab yihiin si loo laayo walaalihiisii dabaqoodhinimo awgee meesha uu ka gaaray oo suugag iyo shilkayaal afarta koona inta lagaga soo taagtaagay oo hareeyey deetana la yidhi hadday may ku hadlaan waa shabaab istaaga qoryaha dhiga qasnadana ka jara marka hore hubkana dhiga diidadii ay diideen wiilashii beerka adkaa mayga birjeexa rasaasta hubka lidka dayuuradaha afkiisu ay ka dhacayso lagu shanaqay oo ay 70 wiil beerka u seexsheen cadaawuhu wixii ka fakadayna xabsi la dhigay nolol iyo geeri meel lagu sheegaa maantadan aanan jirin arrintaasoo ay markhaati kugu filan tahay rasaastii wiilashaasi milatariga ahaa lagu riday in aaraheedu ka muuqanayso derbiyada saldhigga bleyska wallaweyn iyo nawaaxigeeda daaraha ka agdhow mudka iyo runtaa lagu dhuftaa maadadii murugtaa madhaafaankuse waa inuu nooluhu kugu maqsuudaa amar alle laakiin warbixintaasi sirta milatariga saraakiisha iyo ciidanka mailand dowladda dhexe villa soomaaliya ka haysta halkaasi ayaanu ku soo koobi doonnaa waxaadna kala socoteen warbaahinta ku bahowday southern media ka operation walaal horba waaytay weejidow walaal horba waaytay weejidow ada walaalalekii bay walnyanyankii wiirkii daweede wali ay ogaatee wejidow taloy waqtigii galay
ma gooya walba min tara wajar oosho ma gooya walba min tara wajar oosho ma gooya walba min tara wajar oosho ma gooya walba min tara warosho afka fuulan areebo may tahane wabiya bulbulaw wintaabku meel roogo waran u hay sidee wirdaar abaal eraayo walyaabe warosho afka fuulan areed wan way tahane wabiya bulbulaw wintaabku meel roogo waran u hay sidee wirdaar abaal eraayo walyaabe Mm-hmm.
dhiide ay walkii tari widaanta elkok dhiide ay walkii tari jinka wal wal dhiile adii weliga sugaas warshado burbudaaw wawayko isguwow walba lakiinsayaane sankala weydiyaaso walyaabe jinka walwal didiile haddii weliga sugaas warshado burqudaaw wawayko Joy to go.